xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa xukuumadda Soomaaliland waxa uu ku eedeeyay inay afka ka xidheen dhalinyaro ka soo jeeda Soomaaliland oo doon ay ku safrayeen gantaa lagu leegtay badda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Yemen gaar ahaan marinbiyoodka loo yaqaan Babal Mandab waxaanay xisbiga mucaaridka ee wadani arintaas la xiriiriyeen inay ka dambeeyaan kooxda ka dagaalamaysa wadankaasi Yemen ee xuutiyiinta xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani maxamed abdullahi urcade oo warbaahinta kula hadlayay xarintooda magaalada hargeysa ayaa arintaas faahfaahinaya xisbiga wadani wuxuu muddo dheer ka hadlayay dhibta uu keenay doono saldhiga military ee dowladda Soomaaliland ay leedahay waxa loola gelinaa imaaraadka waxaa dhacday maalin dhaweyto doon dad badan oo reer Soomaaliland ay saarnaayeen oo u bixiyay dalka inkataa lagu dhuftay dadkaasina xukuumadda ilaa maanta aanay ka hadal aanay tacseedaynin aanay wax dacwado oo caalamka ay u gudbisay cidda u gudbisay aanay jirin haba yaraatee sida ummadda reer Soomaaliland iyo warbaahinta baa ka markhaatigayeen aad iyo aad baan uga xunnahay mas-uuliyad darrada xukuumadda muujisay ee u baxayda lagu leynayo badaha aanay marna ka hadlayn wax tixgelinana aanay siinayn waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay si degdeg ah arrintaa uga hadasho oo ay caalamka u gudbiso iyadoo ay tahay foorihii ugu horreeyey ee saldhigga military iyo dhibtii saldhigga military ee ka qaylinayay xisbiga wadani ka qaylinayay midhihiisa uu ka yahay waxaa la dhabaa in Soomaaliland hadda sidaa loo garaacayo dadkeedii loo leynayo badaha aanay lahayn wax difaaca isla difaaci karin dhibta intaa leegna ay Soomaaliland keentay horada aaday u dhicin intii dalkani jiray Soomaaliland gobolnimadiisa la soo noqday xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani sidoo kale waxa uu xukuumadda iyo guddiga gurmadka abaaraha ee Soomaaliland uu ku eedeeyay inaan wax muuqda laga qabanin xaaladda abaaraha ee ka taagan Soomaaliland abaaraha Soomaaliland waxaan caalamka ugu baaqaynaa inay soo gurmadaan ayagoo xoolihii ay ka dhamaadeen haddana ay marayaan in dadkii u dhinto oo leedo siiba gobollada bariga Soomaaliland oo runtii aanay xukuumaddu sidii loo baahnaa iyo si u dhowtoona aanay ka yeelin gurmadka filisana aanu ahayn gurmad u cuntama ummadda dhibta haysa waxaan u aragnaa runtii inay xukuumaddu dalxiis ku jirto oo ay abudabay waxaad moodaa in abudabay laga xukumo xukuumaddeen oo abudabay ka shaqeeya wasiiradeen oo halkaa amar ka soo qaataan waayo 24 saacadood waxay u kala baxayaan abudabay oo ay dalxiis u tegayaan iyagoo dadkoogii mararaayo ugu dambayntiina xogayaha guud ee xisbiga wadani waxa uu sheegay in xubno ka mid ahaa xisbigooda ay xilkii ka qaadeen isagoo ku eedeeyay inay jabiyeen sida uu hadalka u dhigay xeerka xisbiga u yaala wuxuu xisbigu go'aamiyey markuu eegay ashaxmarintii iyo howlihii xisbiga iyo xeerarkiisii uu eegay in cabdirasaaq iid maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baroodjeex mudane Cali Cabdi Muuse oo ah gudoomiyaha degmada Axmedagax Cabdixakiim Gaxluug Cilmi Khadar Maxamed Xuseen oo afartuba golaha dhexe in laga qaado xilalka hayeen oo ah gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha degmada iyo golaha dhexe xisbiga oo afartuba ay ka mid ahaayeen